iyadoo sanadii ugu dambeysay weyn ugu soo badanayaan tartan xoogan iyo go'leyn ugu jiraan garoomada kala duwan ee diyaaradaha ka hadan kana soo degan gudaha Soomaaliland diyaaradda laga leeyay wadamada deriska la Soomaaliland iyo sidoo kale wadamada caalamka kadib markii dayactir xoogan iyo dib u habeyn lagu sameeyay garoonka diyaaradaha ka hadan Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa kana gudbay imtixaan kala duwan oo la mariyay tartan la galay gagooyinka dhigiisa ka dhisan isla geeska Afrika aya waxaa saaka hirti horana si rasmi ah loo daafuray duulimaadyo cusub oo diyaaradda Air Arabia oo ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee xilligan u kala goosha wadamada caalamka ay kaga bilaabayso gagida diyaaradaha Ciqaal goorsheegtu waa 6:00 subaxnimo ee magaalada Hargeysa halkanina waa barxadda weyn ee hore ee diyaaraduhu soo cagadhigtaan ee Ciqaal International Airport halkanina waa mid ka mid ah hoolka ka dhaxbinaysan xayndaabka guud ee garoonka diyaaradaha Ciqaal oo saaka u reebana ibafulka duulimaadyada cusub ee diyaaradda Air Arabia kana soo qayb galeen madax tira badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda diyaaradda Air Arabia oo kasoo kici timid magaalada Shariiqiga Cariga waddanka ee Suudaaga Imaaraadka Carabta madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland wasiiro Xildhibaano Salaadiin Uqaal Duqeyti Waxgarad iyo dadweyne tira badan oo marti sharaf ku ahaa isla munaasabadan barbilow waxa kulankan iba fulay si weyn sharaxaad uga bixiyay ahmiyadda gaar ahaaneed ee ka leeyihiin duulimaadyadan cusub ee diyaaradoodu ka bilaabi doonto gagooyinka diyaaradaha Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa xubna ka mid ah mas-uuliyiinta diyaaradda mas-uuliyiin kale Captain Maxamed waa duuliyaha diyaaraddan Air Arabia Rijish oo ah maamulaha guud ee isla diyaaradda Air Arabia iyo sidoo kale wakiilka gaarka ee diyaaraddan u qaabilsanaan doona Soomaaliland Cabdisalaan Xaaji Axmed maanta farxad weyn bay noo tahay inaan tiimkayaga Al Arabia keeno ay noo soo dhawaadaan oo insha Allah ka bilaabi doona duulimaad laba cisho wiigii xaggan insha Allah Hargeysa management-ka jooga iyo maamulkaba aad iyo aad baan u salaamayaa dowladduna aad bay noo soo dhaweysay wasiirka iyo dadkiina la shaqaynayay marka waa sharaf weyn noo soo gurmatay oo noo soo hagaagtay Soomaaliland inay xidhiid duulimaad yalla indoolanto dadka u dhaweyn doonto being here today in fact Abdisalam and I go back 6 years ago when I first visited Hargeysa and at that time we went to Barbara and I had to drive all the way from Barbara with a car to Hargeysa because the runway was short. I'm very impressed what the country has achieved. In Hargeysa, we put Hargeysa on our international map of the growing Air Arabia network. We are confident that with your support and your blessings, we are going to only go higher and higher in terms of increasing frequency to this beautiful country. dhankooda waxaa ereya kooban munaasabadan ibafulka ku cabiray gudoomiye xisbiga cadaaladda ee dareelka uu idin jeneer Faisal Cali Waraabe gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga xakimka talada haya kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo sidoo kale xogeyaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirasaan Khaliif Axmed inta lagu gaari karo danihii la lahaa inay hagaagaan shirkadana waa shirkad weyn oo caalami ah aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa madaxda halkan u joogta oo ugu horeeyo maxamed Cabdirasaan Xaaji Axmed Allahu Tacaala in shaqaala reer Soomaalana oonba imaaraadka degan oonba halkana oo leh kartida iyo aqoonta dayaaradaha soo wada shaqeynaya in la shaqaaleyn doono insha Allahu Tacaala dan waxaan ku leeyahay ku soo hoyda this your home waan soo dhaweynaynaa runtii mahad waxa leh dhallinyarada reer Soomaaliland ee kasoo shaqeysay dayaaraddan inay halkan timaado duulimaadkeeda ka bilowdo dhankooda waxaa ereya kooban munaasabadan ibafulka ku cabiray laha wasaaradda duulista iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland farxaan aadan haybe oo isla saaka kasoo laabtay socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Arabia ka bilowdo Soomaaliland markii ugu horreysay duulimaadyadeedii waa u mahad celinaynaa madaxda ka socota shirkadda halkan inoogu timi runtii maaha markii koowaad ay yimaadaan tiraba dhowr jeer bay yimaadeen intaaba dadaal la waday un bay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeega aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeega u hayso dalka ogey dalkay faa'iido u tahay iyo horumarkiise wixii maalgashi wuxuu doonaha noqdo wixii dan u ah dalkeen dib u keenahay la soo dhaweeyo halagana daayo wixii ah wixii dhibaya ama dhaleecaynta iyo bayrta iyo nabarka loo yeelay sibadan si rasmi ah u soo abmeeray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayrici iyadoo isla saakaba si rasmi xadhigga looga jaray xarunta guud ee diyaaradda Air Arabia ku yeelan doonto gudaha Hargeysa gaar ahaan faras magaalada Hargeysa inaynu daah furano shirkad cusub oo diyaaradeed oo magaceedu yahay Al Arabia oo inagu soo biirtay
diyaaradaha hore ee madaarkan egaal international airport isticmaalayay ama Somaliland ka ganacsanayay waxaan lahayn runtii waa guul aynu wada leenahay waa guul cid kasta oo Somaliland laga soo bilaabo maalinta ay goor isku taagtay ilaa maanta internal iyo inta dhimatay runtii guul ay wada lahaayeen weeyaan waa mid ku timiday isku tashigeena aynu hogunudnay inaan dalkanay nabad duulimaadyadan cusub ee diyaaradda Air Arabia ayaa waxay qayb ka noqonaysaa duulimaadyo tiro badan oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn ugu soo badanaya gagooyinka diyaaradaha Soomaaliland kadib markii dib u habeyn mugle iyo dayactir la taaban karo ay ku sameeyeen mas'uuliyiinta xilalka u kala dambeeyay ee wasaaraddan ka soo arimay gaar ahaan mas'uuliyiinta ilaa hadda gacanta ku sii haya ee si weyn ugu hagar baxay muujinta bilicda guud ee garoonkani kula tartamayo garoomada kale ee dhigiisa ka dhisan isla qaaradda Geeska Afrika sugidda ammaanka ayaa qayb la xadlaka waxyaabaha soo jeetay madaxda kala duwan ee caalamka ka socotay socdaalka ku yimaada garoonkan diyaaradaha Igaal Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa